محاكمة قتال دالكا أوغاندا هيا كحو كنتي لمانا مريكانا هو لوغو مقعابو نيكلوس يو ميكنسي إسبانسا هيني بحيان لعاق مقدو آه أو قدر كيدو دي هاي لحيا لاباتان كونو دولار كديب جير ديل أي لباس نكو هايين عنوك يارو آي كرسان آيين قوان كاني آيا كوي ميهشي سقراشا آه أو سيدو كالي هرسي دي لقافي في عقابتا لانا لالا يدي ما آدو درونو آي كوشيرين مستافرين xabsi daa'in iyo qisaas reerkan mareekanka ayaa la xiray sanadkii hore kadib markii gabar xanaaneysay ilmahoodu ay booliska u soo gudbisay warbixinta jirdilka iyadoona ku eedeysay lamaanahan inay si istaba joog ah u geysan jireen tacadiyada bidaadantinimada ka baxsan reerkan waxay ugu dambeyntii qirteen dambiga lagu soo oogay oo ahaa jirdil arxan darro ah oo ay u geysteen wiilkan toban jirka ah iyo sidoo kale in ay dalka kaga shaqeysanayeen ruqsad la'aan iyo weliba in ay si sharci darro ah ku joogeen Uganda. Eedeymahan ayaa keenay in lagu ganaaxo lacag dhan $26,000 oo dhiganta $5 milyan oo shilinka Uganda. Dadka u dooda xuquuqda caruurta Uganda ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin xukunkan, iyagoo cambaareeyay kuna tilmaamay mid jeesjees ku ah cadaaladda. Marwan Juma oo ah qof walaaleya oo hadalka xuquuqda caruurta ayaa su'aal gelisay go'aanka maxkamadda ee ah in lamaanahan la sii daayo kadib markii ay qirteen in ay si xun ula dhaqmeen ilmahan yar. Dhinaca kale, waraaqaha maxkamadda ayaa daaha ka qaaday tafaasiil naxdin leh oo ku saabsan xadgudubka loo geystay ilmahan oo ay ku jiraan siinta cunto baariixa ah iyo in ay seexin jireen dhul qabow isagoo qaawan. Kiiskani waxa uu dalka Uganda ka kiciyay dood ku saabsan qadarka magdhowga iyo guud ahaan maaraynta kiisaska tacadiyada ka dhanka caruurta iyo sida loogu kalsoonaan karo nidaamka garsoorka ee dalkaasi. Wardaamin, CBA TV. وفي أب وابلكيشن عصري أو كاه قبطير عيادة المالية سيدة سهل سهل EFC بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديج إسجاسين تا أكو سورت جرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وافي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا